مناسبت سهر سرالو سو اغاس ميس نمر كان لوغ سو حدي اي توبر يا قيمين او سعودي مدلا ببلود اه سراكيش عيدن بدا كلا دوان اي ديگان كا سومالي دا سيدا عيدن كا ليو بوليس كا عيدن كا اسلوب تا ايو بوليس كا ديگان كا مدلا او توبر كان اي سعودي اي كوبران اي سراكيشو عشر الله حديد عنشحا سو اي الكا تاريخي دي دل كالين تهو قاميني دي عيدن كا ايو الالين تحقوق الانسان كا ايا لوغ سو غبا غبي اي مغالي دا چك چكا حديتان كي مناسبت دا ايا وحاكا سو قيب غلي قدمي احسب دمغراد ديگا شعب كا سومالي دي إثيوبيا أهنا وزير كمالية الجمهورية الديمقراطية الفدرالية إثيوبيا مدنا أحمد شيده محمد مدحوينها دولة الديجان كصومالي دا مدنا مصطفى محمد عمر قار كمد أكابينيت كديجان ك تليها عيدا كملتري كتلس ككونفربر إثيوبيا ميجر جنرال زودو بلاي هو جميع الشديمة وحينتا مناسبة سعود هالكاسي اللي قد العسي قار كمد أسراكيش توبر كان يقادن إيسي وقهرين تينا وحا هذا لك سوچي دي مدحوناها دولة ديگان كصومالي دا مدن مصطفى محمد عمر وشيغ اهمية دا وقوين اي لغالي يهي توبر كان ين اي تهي تيين تا عيدا كاسلامر كان لسي يوقف والبا مدنان تا اولي يهي اهمية دا وقوين توبر كي لقبتي وحوها ان لطي عيدا كما هين ان لويقو عيدا سيدي مركة هورا لغا ديگي وحانا ميسان meesha fadhiya iyo bilayska iyo asluubta iyo isugu jira liyo booliska in ay maanta fahansan yihiin wax ka badan wixii ay fahansanaayeen markay soo galeen tababarkan laakiin tababarkan kaliya ma aha waxa aan maartay isleenahay wax walba uu ku dhamaanayaan tababar xiriir oo fara badan in la sameeyo la rabaa oo hoggaaminta meeshan ku qaaday tababarku inay tagaan oo ay iyaguna tababarkii u sii wadaan askartii ay ka yimaadeen oo iyaga maartay si joogto ah tababar loogu furo iyaga laftigoodina mustaqbalka markala ay soo laabtaan oo cashiro ku wan dhaafsiisan loo sii sameeyo ayaana aaminsanahay inay maartay wax weyn kordhin doonto waxaan aad iyo aad u aamaneynaa sida asluubta lahayd iyo sidii sharafta lahayd ay u qaateen tababarka iyadoo mararka qaarkood isdhaliil fara badan iyo eedeyn fara badan la soo jeedin oo ay ugu dhawar adeegeen ay u dhageysteen waxay muujinaysaa inay diyaar u yihiin inay maartay saxaan wixii khaladaad ahaa ee dhacay khaladaadkii dhacay ee deegaanka ka jiray wuxuu ahaa mid system oo keenay buu ahaa oo nidaam ku yimid mid wiilasha meeshan fadhiya ay mas'uul ka ahaayeen runtii ma taayna ogaadaan baal iyana laga rabaa geesta kale waxaa hadalada dardaaran iyo dhiirigelin halkaasii ka soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya ahna wasiirka maaliyadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Axmed Shide Maxamed asaga oo xusay in ciidanka liyu booliisku ay kaalin la xadla ka geysteen fashilinta burburkii la rabay deegaanka 4 August inaan ka faa'iideysan badan aan yeelanayo loo baahan yahay shaqo badan baan horyaalna xagga horumarinta shaqo badan baan horyaalna xagga nabadgelyada shaqo badan baan horyaalna xagga xoojinta nidaamka dimuqraadiyadeed iyo maamulka wanaagsan inaan shacabkeena gaarsiino adeeg bixin shacabkeena inuu si buuxda u helana waa loo baahan yahay tan kale waxaa si gaar ah u xusid mudan xamle 28-deeda dhibaatadii weynee deegaanka ka dhacday hoggaaminta ay u horseeday markay dhacday waxaa la doonayay xoogga deegaanka Soomaaliyeed ama shacabka xoogga shacabka deegaanka gaar ahaan liyo booliska inay isku dhac la sameeyaan heedaha amniga ee federaalka gaar ahaan wasaaradda difaaca qaranka taasi waxaa xakameeyay mas'uuliyiinta iyo xubnaha heerarka kala duwan xooggeena deegaanka ah liyo booliska run ahaantii inuu isku dhac abuurmin dhibaatadii loogu talagalay in lagu carqaladgeliyo isbedelada dalka ka canaqaaday inuusan dhicin carqaladii loogu talagalay dalka lagu burburiyo waa mid aad ka hor degteen xusid gaara ayaad mudatiin ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka soo jeediyeen ciidamadu bac ka kooban 7 qodob tababarkan ayaa la rajeynayaa inuu wax weyn ka bedeli doono habdhaqanka hoggaamineed ee saraakiisha ciidamada deegaanka annagoo ah hay'adaha nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida sida ciidanka booliska gaarka ah madhabanyaha booliska arbaab tanaaga iyo ciidanka asluubta ayaa waxaan si wada jir ah u soo saarnay baaq ka kooban 7 qodob waxaan ballan qaadaynaa annagoo garab istaagayna isbeddelka cusub ee ka dhacay deegaankeena in aan nabadgelyada iyo xasiloonida ilaalinta sareenta sharciga ilaalino waxaan diyaar u nahay in aan u hurno naftayada mar walba waxaan u ballan qaadaynaa shacabkayaga maanta laga bilaabo annagoo ah hay'adaha nabadgelyada kana madax bannaan qabiilka iyo qolqolooyinka diyaarna u nahay in aan shacabkayaga u adeegno si cadcadaan leh
waxaan balan qaadaynaa deegaankanaga nabadgelyadiisa hormarkiisa iyo dimuqraadiyadiisa si uu shacabka ayagu uga faa'iideysto iyadoo aan dhicin amni darro awgeed ayaan garab istaagaynaa shacabka iyaga Saad Abbas Ali Star TV jigjiga